madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hoggaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray waddamada caalamka ee dalalka aynu jaarka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hoggaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku hilinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumiseed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saciid Suluub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheikh Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.